mar kale ayay dowlada soomaaliya dadejisay heshiis ku saabsan dhinaca shidaalka iyo faagistiisa oo dalka turkigaah kadib markii sidaas ay shaaciyean golaha wasiirada ee dalka soomaaliya oo maalinimadii shalay ahayd ku dhawaaqay inay ansixiyeen xataa maalin ka hor xilligii la filayay fadhigooda caadiga ah ee khamiislaha

ooay ku jirto xataa midnimada wadajirka ummadda soomaaliyeed oo qaar kamid a goboladii wadanka soomaaliya ay weli ku taagan yihiin mabaadi gonigoosada oo ku aadan inay dalka intiisa kale ka go-aan tiyo ay sii dheertahay iniyagu taas ay waasii horeysay ay go-aansadeen isla markaana cid ka qancisani aysan jirin ayagona aysan cid ku qancin sidoo kalena waxaa jira in maamul goboleedo kale oo dalka ah ay barhii ugu dameeya o dhan ay goninoc leeyihiin kolkaana ay diidan yihiin hanaanka dowladnimada loo wiiqay wadajirka ummadana loo dhaawacay qaarkoodna waxay ku doodayaan in waxyaalaha waaweyn ee masiirigaah umadda soomaaliyeed ay ahayd inay ka heshiiso kana wada hadasho ay kow ka tahay arrimaha khayraadka puntland oo kale goor sii horreysay ayay diidey inay kasii mid ahaato islamarkaana ay ku dhaqanto hanaankii loo ansixiyey waaxdii batroolka iyo khayraadka guddigii loodhan jiray xilligii xukuumaddii hore ee madaxweyne farmaajo islamarkaana waxay u muuqatay in puntland weli ay ka maqan tahay inkastoo booskeedii loo dhigay iyo boosaskii ahaa laakiinse shuruucda iyo hanaanka loo maray wuxuu ahaa mid ay puntland a gebi ahaanba ka biydiitay waayo markii u horreysayba qaar ka mid a xubnaha puntland laga soo doortay ayaa ka baxay kalfadhigii odayaasha aqalka sare ee dalka soomaalia waxayna ku andacoodeen in hanaanka iyo qaabka loo qoray waxay ugu yeedheen qeybsiga khayraadka uu ahaa mid aan gebi ahaanba waafaqsanayn nidaamka federaalka ee dalka uu ku dhisan yahay sida loo kala gobolo waaween yahay k baysioo alqorakala awli dadka soomalie laftoodu ma fahasana sharciga aaska qaybsiga khyrad dakaoma lakin dunida oo dhan khayraadada wadan ama gobol ku jira wadankao dhan waa laga wada leeya wse laga yaab in xooga la siiyo markaas loogu roonaado deganka khayrad laga helay aajliga ina iyagu dibanayaa badan noonoon dhibatooi oogaokadhal kar dinac dgn d korka lasoo faagayo khayrad lafi ysidoo kale in lagaba furyeelo mararka qaarkood

wax hantiya ho kuusan ujeedkeeduna uu ahaa qaab dillaal iyo malaalnimo ah oo loogu tala galay in lagu dhaco khayraadka dalka soomaaliya lana baxday judhi u horeysaba soma oil an gas soma oil waxay ka wadiyay gaaska soomaaliya

kajeediy oo uu sii dubtay kamid ahaa inuu khayraadkii wadan bedab dhulkii danta guud bedab faylasii dhamaystirma e dayncafisk kii ciidamada xoogadalka soomaalied kii cunaqabatayntao gabgabaa iyo dhammaan baqorshayaasha hortabintale dalk uhagag dagacan ka saaa adaladimaalintaas uuyii waaa kami sidii aad igu wareejisay khayraadka dalka isagoo an gebi ahaanba latataaban cidna aan loo saxeixin qolana aysan ka haysanin wax sxeex oo ay britore kugu handado ayaakula wareeji laakiin si dowladda madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo iyadu u muuqatay in ay jawaano maran sidatay ayaa dadejisyay qorsheyaashaasi wasiirka wasaaradaasi oo laihahdo cabdisaaq cumar maxamed ayaa safarra ku galaabixiyey in badanna ku noqnoqday dalal dhowra isagoo dhammaan shirkadaha uu heshiisyada la galay lagu tilmaamay inay yihiin kuwo aan suncad kulahayn marka ay noqoto golayaasha iyo industriga dhinaca shidaal soosaarista isla qaarkoodna abid aysan guula gaadin aynay u badan yihiin dilaalo

waana ta ugu badan ay qaateen dalalka turkiga iyo maraykanka shirkada ka jira ayaana aada u bixiya waxaa soo raaca kuwo ingiriis oo markaasi iyaguna yaryar laakiin shirkadaha waaweyni ma bixiyaan nooc lacag intaasa oo weyn lakiinse waxay bixiyaan wax kale loo yaqaano inay grantor ka noqdaan waxa deegaanka iyo bay-ada soo gaada inta badanna ay shaqa abuur iyo waliba himilooyin waaweyn oo qaybsiga dhinaca waxa loo yaqaano khayraadka xisaabta boqoleydaah ay wax ku goostaan <muchos> taasina waata ay ka cararaso oo ugu dambeynta waxay tegeysaa inay lacagooda rasida kala helaan kulana xisaabtamaa dowladaha dambe tusaalahaan shirkadii conocco haddeertana eson mobel noqotay dhamaan lacagihii iyo qoondooyinkii ay siisay dowladii dhexeee soomaaliya way la shir timid markay ugu dameysay sidoo kalena waxaay soo bandhigtay inay diyaar la ahayd inay bixiso xuquuqdii gobolka sool ay kulahayd

oo ahayd shirki caadiga aha ee golaha wasiirada waxana lamid tahay iyadoo dad badan a dhegay fara weli ay ka yihiin heshiiskii dhinaca labada dal ee iskaashiga difaaca iyo dhaqaalaha layidi ee aan loo ogolaanin xataa aan kansho loo siinin xildhibaanada la-aadka lagu tilmaamay ee loo ogolaa waaylaga markaas amni waay ataaneriyaan heshiiska ay shalay galab a sae golaawasiira somali islamarkaan ansixiyeen ayaa waxaa bilowgii bishan dalka turkiga ku wada galay wasiirka batrolk iyo macdanta ee labada dal